صباح wanaagsan waxaan ahay Xuseen Cabdulle ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawidiyaha iyo telefishinka SWL Somali TV Mara Soomaalida ayaa go'dhow waxa u soo dhamaaday shir amniga dalka ku saabsan iyadoo laga tashanayo warqadii cabashadii hanjabaadeed ee ka soo baxday dalka Itoobiya wararkii ugu dambeeyay ee shirkaas ayaan idin la wadaagi doonaa gobolka Shabeellada Hoose magaalada Yaqbari weyn dagaal qaraar ayaa ka dhacay koonfurka beed waxa sheegtay koox isbaaristiyaal ah iyo dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab inay wada jir u soo weereen ciidamadooda wararkii ugu dambeeyay qasaaraha dagaalkaas iyo xaaladda ayaan idin la wadaagi doonaa qaar ka mid ah ciidamada macuusleyda ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellada dhex waxay madaxda dawladda ka dalbadeen gaar ahaan dadka siyaasadda ku metela in loo gurmado qaladaan xoog loo ay soo direen ayaa kurbo iyo walaac ku abuurtay isla dadka ka nool degmadaas wararkii ugu dambeeyay ee degmada Runugood iyo xaaladda ammaanka ayaan idin la wadaagi doonaa qodobadaasi kuwa kale ayaa daawad doontaan ee saaxiibeen u diyaar garooba iyagu oo faahfaahsan waxaan ku bilaabayaa xaaladda Soomaaliya Itoobiya ayaa kasii daraysa shir goor dhow soo dhamaaday oo ay madaxda dowladda Soomaaliya yeesheenna waxaa lagu gaaray go'aanno iyadoo laga tashaday sidii ay dowladda Soomaaliya isaga difaaci lahayd haddii ay tallaabo militari ay qaado Itoobiya kulankaas sidaan xog ku helnay waxaa ugu waaweynaa oo dhinacyada uga wada hadlayeen xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika gaar ahaanta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha iyo adaha amniga ee dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee ammaanka qaabilsan iyo xukuumadda xubno kale oo ka tirsan waxa uu ku wargeliyey in aysan Soomaaliya yareysanin khatarta Itoobiya sidoo kalena warqaddii isugu jirtay cabashada iyo hanjabaadda Itoobiya dhab loo qaato waxyaabaha kale oo ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadii lasoo dhaafay isku raaceen waa in aan laga jawaabin qayladhaantii iyo cabashadii Itoobiya ka soo baxday xalay taas oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya kuna sheegaysay gobolka Geeska Afrika inuu lagu halgalayo xaalad amni oo xoog leh Soomaaliyana ay amnigeed uga baqayso Itoobiya maadaama ay sheegtay in Soomaaliya dalka Soomaaliya la yiraahdo ay soo gelisay ciidamo cadow ku ah Itoobiya oo ay ka waday dalka Masar isla warqadda ka soo baxday Itoobiya waxaa kale oo ku jiray in dowladda Itoobiya iyo dowladaha kale ee ATMIS iyo sidoo kale howlgalka midowga Afrika ATMIS oo la oran jiray qaybta ka ah ay dalbadeen in lagu daro howlgalka cusub ee ATMIS lagu bedelayo laakiin laga diiday si kasta oo ay ahaataba kulamo saacadii lasoo dhaafay yeesheen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya goob joogna ahaayeen mas-uuliyiinta ammaanka ayaa waxaa la isku afgartay kow in aan laga hadlin oo aan laga jawaabin cabashada iyo qiradhaanta Itoobiya ka soo baxayso iyo sidoo kale in isla go'aankaasi dhab loo qaato Itoobiya wax kasta oo ka yimaadana Soomaaliya u diyaar garowdo qodobka labaadna waa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wada tashi oo la qaatay khubaro dhanka ammaanka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo adaha amniga madax ka ah kuwa dalka waxaana kulankaasi wada tashiga oo ku saabsanaa sidii ay Soomaaliya tallaabo u qaadi lahayd haddii Itoobiya dhankeeda ay tallaabo qaado goor dhow ayuu kulankan kusoo gabagabo magaalada Muqdisho waxaana la warinayaa inuu ahaa kulan xasaasi ah waxaa jira qodobo kale oo muhiima oo dhinacyadu ay ka wada hadleen laakiin aan xogtooda la baahinin dadweynuhuna aan la ogoleyn inay ogaadaan dhinacyada aan la hadalana waxay ku sheegeen inuu ahaa qodobo muhiim ah oo amniga dalka quseeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hore u sheegay inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay diyaar u yihiin tallaab kasta oo Itoobiya qaado in ayaguna ay qaadaan waxaana isla maalintaas Itoobiya ugu yeeray cadow dadka Soomaaliyeedna waxay ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen xaaladda Soomaaliya Itoobiya ayaa kasii daraysa waxaana muuqanaya Itoobiya inay ka walwalshay qalqal xoog lehna ay dareentay marka ay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin ee xiriir iskaashi oo dhanka militariga ah la yeelanayso dalka Masar Itoobiya waxaa soo martay waaye ee Soomaaliya u dhigan nugleed wax kastoo Itoobiya ka imaan la dhigaysan jiray waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya iyadoo u baahan daawooyin gargaar ah oo ay Masar ugu deeqday in loo soo saaro diyaarad nooca dagaalka ah oo ay Masar leeyihiin militarigeeda cabsi laga qabo iyo tixgelin Itoobiya loo sameynayo ayaana dawadaasi loo joojiyey ilaa marka dambe lagu soo qaaday diyaarad rayid maantasa isla diyaaraddii Itoobiya qeylaanta ka qabtay iyo mid kale oo qalab ciidan wada iyo saanad ayaa Muqdisho kasoo degay saraakiil iyo xubno kalena goobjoog ayay ahaayeen waxaana loo tashanayaa sidii Itoobiya cadaawaddeeda dadka Soomaaliyeed looga difaaci lahaa xaaladda magaalada Yaqbari weyn ayaa waqtigan idin la hadlayna la warinayaa inay degan tahay kadib maanta saacadii lasoo dhaafay markii ay ka dhaceen dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamo kuwa deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Yaqbari weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waqtigan ay tahay mid degan inkastoo maanta dagaal qaraar halkaas uu ka dhacay
si rasmi ah looma hayo qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee labada dhaax soo kala gaaray laakiin warar la xaqiijin ayaa wariinaya in uu yiraahdo shan qof halkaas ay ku dhinteen oo dhinacyadii dagaalamay ah yaa aqbar weyne waxa ku taala wadaha boola ah oo isku socodka gaadiidka ee dadweynaha ay u kala maraan shabeelada hoose banaadir ilaa gobolka bay war ka soo baxay maamulka koonfur galbeed oo telefishinka maamulkaasi lagu baahiyay ayaa lagu sheegay in ciidamada maleeshiyaada oo isbaara u tiilay iyo kooxda al-shabaab oo isgarabsanaya inay soo weerareen ciidamada kuwa maamulka koonfur galbeed laakiin dadka deegaanka dhankooda waxa ay warinayaan in koonfur galbeed dagaal muddo dheerba ka socday yaqbar weyne deegaanada ku teesan in hadda ay mar kale dagaalkaasi koonfur galbeed soo qaaday oo dad shacab lagu dilay deegaan iyo dadna la soo weeraray isla reer yaqbar weyne waxa ay warinayaan in dagaalkan uu daba socdo dagaal sanado badan ka socday degmada Dariska la ah ee liraado Walaweyn laakiin hadda uu balaartay ilaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed xubno kamid ah ee abaabulayaan Koonfur Galbeed waxay ku doodeen ciidamada isbaara u tiilay oo deegaankaasi oo maamulkooda hoos yimaada ay ka sifeenayaan qoraalka lagu qoray barta telefishinka oo Facebook ku leeyahay waa telefishinka Koonfur Galbeed ayaa u qornaa sidaan maleeshiyadkii isbaareystayaasha ahaa ee dhawaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isbaarooda ka qaaday degmada Walaweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa iyaga iyo khawaariita al-shabaab oo isku dhinac ah weerar ku soo qaaday ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Fariisinka ku leh deegaanka Yaqbar Weyne ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay barta telefishinka Koonfur Galbeed oo ku leeyahay Facebook warka qoraalka ay Koonfur Galbeed bartooda telefishinka ee Facebook lagu daabacay ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri saraakiisha amniga oo aan la hadalnay waxay noo xaqiijeen in maleeshiyadka isbaaristayaasha ahaa iyo khawaariita al-shabaab weerarka soo qaaday laga dilay afar maleeshiyaadka weerarka soo qaaday kamida kuwaas oo weerar gaadmaan ku qaaday ciidamada Koonfur Galbeed qoraalkaas wuxuu ku daabacay barta telefishinka Koonfur Galbeed oo Facebook ku leh dadka arrimaha saxaafadda wax ka yaqaana iyo kuwa nabadda ka shaqeeya waxay qabaan in warkan uu sii kicinayo xaaladda xadgudub weyn oo ka muuqda habka qoraalka loo dhigay xaaladda gobolka Shabeelada Hoose ayaa in muddo ka bixila dagaalo qabaa'il oo salka ku haya kuwaas oo muddo dheer ba deegaan la isku heesto iyo daaqsin iyo xataa dhulal haddii aan ogeyn qoryooli hadda Walaweyn ayaa ka qaraxsan tahay maalmo ka horna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kala dhaxgalay laba maleeshiyo oo isku haysatay nambar konton kasii hor waxaa jira deegaano kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo ay dhibaatooyin xoog leh oo dagaal qabaa'il ka socdaan buuraha kaba ayaa ka mid ah maalmo ka horna dagaalo kale ayaa isla bay degmooyin ka tirsan ka dhacay oo dad badan lagu dilay si guudba Koonfur Galbeed hadda waxaa ka degan gobolka Bakool oo kaliya halka Bay iyo Shabeelada Hoose ay ka jiraan dagaalo qabaa'il mowjado siyaasadeed iyo culaysyo kale markana waxaan eegaynaa gobolka Shabeelada Dhexe ciidamada Macawisleyda ee ku sugan deegaanka Daaru Nimca ayaa shir jiraa ay qabteen waxay qeylaan iyo walaa xog lagu muujin xaaladda deegaankaas degmada Runugood ayaa sheegay inay ka hartay degmooyinkii gal ee gobolka Shabeelada Dhexe iyo guud ahaan kuwii laga xoriyay al-Shabaab fariin baaqa oo ay u soo direen dadka siyaasadda ku metela ayaa waxay ku dalbadeen in gargaar degdeg ah loo fidiyo ciidamada Macawisleyda si gaar ah waxay qaalaantooda gaarsiiyeen Senator Muuse Suudi Yelxo guddoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ahaana Duqey Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda talada hayo Shaqiid Xuseen Madale xildhibaanka ku metela golaha shacabka xildhibaan Beerrey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Bashiir Macallin iyo xubnaha kale ee ku metela maamul goboleedka Hirshabeelle dadkan waxay sheegeen in la umarro dilaaceen oo aad uga xun yihiin dhibaatooyinka ay wajahayaan guuldarada ciidamada haysato degmadooda inay ka harto degmooyinka kale iyo sidoo kale in ay dhibaatooyin kale ay qabaan dadka deegaanka sidoo kale waxay sheegeen in siyaasiyiinta ganacsatada iyo maalqabeenada reer Runugood inay ku hakradeen dagaalka dadku Daaru Nimca iyo deegaanada kaleba ku sugan waa kan hogaamiyaha ciidamada Macawisleyda halkaas ku sugan oo faahfaahin ka bixinaya dhibaatada halkaas ku haysata xoogida udaan u baahanahay xildhibaanadii aan u baahanahay sanatarradaayi haaway xaaji Muuse Suudi codkiisa wax loo gooya haaway sanatarkan iyo haaway halyeygan iyo haaway haaway yaraankan iyo daawud masame hadday hoogto nagu soo bixi jir haaway la maxay maxay joogtaa lafhaayo inay tumay dhowr beer dhowr lagu noolaadan ma qaada karna waan qaada weyne haaway sanatarkan aw damad cadayn aaway ugaaskay aaway cumar finish iyo axmed daacir dadkaa fiyoogto daawd ku caba jira aaway galabta waa qaada weynay ma qaada karna waa ismari weyn calal xumo in dowre tuban beri xalyaygaay geedaha hoos yaal waa qaada weynay isaaqa yuusufaan u baahanahay
حلبان كان يقرك الصومالية بيري آوي آوي بولي كي لقى بشناي باش الليرة هير شبال آوي مارك تاي مدالي قدرم يقبل كصومالية حزم بودي صومالي دا وحي كربان ايو قويان أما كان قوينا أبدا وحك رواي صومالي ما وحمن أقو قبواي والله واقع دوين أبلا هو يودنك قبناه ويلاشا سراكيشا سراكير حقانك ويقوبانا كبدا قلبت كوري الغافة ونوغبتاي قف نوغبتا والانا وعان أوبانا علبانا دي هرو كدقاي وعان أوبانا علبانك هدى التاقن باهي أنا عيسى باهي دان يجيري واي هد كستونا لنسيو ميران كلنا ما يسانا سانا وعين سوى مالك سنو صديق عبقان اسمان كبالا نوحيقا وعاكو حيقا عبدالله قلماح وعاكو حيقا أوبكر يورسنقري وعادنا كلانا قد الدرس عيسى رتي أوبكر بريقا هدان كوعبا نيدان نقا فجيا قابتا سور روكسدان قيد مراني سور روكسنايا عاوة دا اودان لقولي هاي عانكو كالمي عوغاقا عاوي كو عبا مكارنو ابقال تاكي كو نقدين دا اود نمسامي عواهينا كنالان بدات كوريان هاي ما المهوريان هاي اودان وراكيني عاوة انتا سيان كسو قبقبينينا تانيو كولان تدن بامان الله